hogamiyaha xisbiga mucaaradka ee wadani mudane xirsi Cali Xaaji Xasan oo wareysi gaar ah telefishanka caalamiga ee Star ku siinayay magaalada Hargeysa ayaa ka hadlay arinta maalmihii u dambeeyay hadalhaynteedu soo noqnoqotay ee la xidhiidha in mas'uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaradka ee wadani ay dalka Kenya kula kulmeen ra'iisul wasaaraha dalka Soomaaliya waxaanu xirsi gabi ahaanba waxba kama jiraan ku tilmaamay inay arintaasi jirto tabeen raad male runtii waxaan jecelahay arintaas maalmaha aan ku arkay media in badan oo qoraysay oo wax laga xishoodo laga yaqiiqsoodo runtii war beenaha oo aan macna lahayn in meelaha lagu qorqoro oo meelaha laga keeno oo wax la isu geeyo oo sawir wax la isu geeyo runtii been raad male waxaan arkay runtii inay wax qaldan tahay wax la leeyahay wax ka jira Soomaaliya anaga waftigeyga lama kulmin ma arag muraadna umaanan lahayn anaga waxaan u tagnay danta dadkayga dalkayga aan u tagnay anaa adu la yaaba waftigii halkan ka baxay ana hoggaaminayay erana wuxuu naga horeeyay gudoomiyuhu ee meesha la yahay Nairobi haad bixiyoon isna uu noogu yimid isaguna halkaas uu noogu yimid anigii goftiga watay iyo maxaad bixiyay ma soo qaadaan hadaan cid gaar ah loo jeedin lama yiraahdo hebel iyo hebele dad gaar ah la abaare waxay la tahay uma baahna dadkeenu in la qaybiyo la qolqoleeyo waxna ku noqon maayo qaran baynu nahay qaranku wada jirkiisu macna kuleey in gaar cid loo taarget gareeya waxay keeni doontaa damqasho kale oo iyaduna aan raali gelin doonin darafka kale marka waxaan leeyahay runtii ma qurux badna waxa noocaasi waftigaanu ka mid ahayn farmaajo waaba shicib oo isagu imika dal lama xukumo sabab aanu aragnayna ma jirto in cabdirashiidna ismaan aan arag aragtiisu wax la waxaan uga baahnayn ma jirto iyagaaba imika isku wareegayo wax la waxaan uga baahnayn ma jirto annaga dowlad qarankuna nooma diran annana muraad aanu ka lahayn doorashaan isu diyaarinayna doorashadeedii howlaha iyagaanu u diyaar garoobayna secondly talabaad waxa aanu soconay dhibaatadii iyo duruufii taagnaa inaanu waxa weeye dunida u sharaxno musharaxiinteeda inaanu dunida u bandhignay musharaxiinteeda dunidu nala aragto oo la majaalasooto la fadhiisato dhibaatada jirtana inay ka warramaan ee dalka maadaama ay doonayaan musharaxiintan wadaa inay dalka xukumaan ee inay dunidii macaamilkoodii iyo wada shaqeynteedina sii bilaabaano ee xiriirkoodu wanaagsanaado laakiinse wax nooga biicabayay ama annaga nooga qorshaysnaa Soomaaliya ma jirin Soomaaliya aniga maxaad bixiyay Yunis oo maxaad bixiyay waftiga watay waad ogeydo fadhiga uu dambeeyay wafti la soo diro Soomaaliya tahay ayaanu Turki ku soo kala kacnay isku soo diiday maxaan markaa u leeyshin weyn ragii diiday baan ahayn waxa soo la yaab leh runtiyaduna oo qofkii aqli leh baad arkaya bal shalayto wasiirka madaxtooyadana waxaan ka mid ahaa ilaa iyo 8 jeer la wada hadlayayba ka mid baan ahaa waxaan la socday wasiirkii khariijiga aanu safarka wada socon waxa hoggaaminayay oo yacni aan ugu tagnay noo gudoominayay waftigii gudoomiyaha baarlamaanka ma gudoomiyaha baarlamaanka lagu tuhmi karaa miyaanay qaranimo xuma ahayn lagu tuhmi karaa ma annagii shalay maxaa noola tuhmi waayay markaan xilkayna maanta xilba ma hayne bal caqliga saliimka ah marka maxaad bixi shalay xilka hayay ama xirsi ahaan aan xilka hayay ee qaranka umaanayn xilkan hayaa oo xil xisbi baan hayaa xil xisbi markaanu joognay iskadib markaanu kii qaranka haynay maxaa markaa loo odhaway markaasay loo odhan lahaa xilkii qaranka cid kula heshiiyeyni marka runtii waxaa kuu muuqanaysa ducufnimo inay ku tahay iyo waraan waxba ka jirin usalee raatoona lahayn dhinaca kale hogaamiye xirsi waxa uu si gaara ula hadlay gudoomiye muuse biixi cabdi weliba waxaan leenahay qolada xisbiga kulmiye iyo gudoomiyaha ama musharaxa anigu musharaxa buu maaqaana waxaan u aqaanaa in si qalada loo cimaamaday waxa weeye muuse waxaan leeyahay iskada yacni waxyaala aan macnaha lahayn iyo joornaalada meelaha la ysku kabkabay ee beenta wax macna leh la kaalayo aad ku tartanto oo aad kula tartanto musharaxaanu wadna kula tartanto waxaan runtii leeyahay dhammaana guud ahaan waxaan leeyahay aan wanaagga ka shaqeyno waxa hadii jir doorashooyinku dadka way furfuraan inagu aan doorashooyinba gaadhayna sii furfuranna sax maaha culays badan baa inaga haysta halkaa iminka intaynu isku tuhmi lahayn hebel baa tegay hebel baa tegay war waynu sahaynaa nimankaasu Soomaaliya la yahdaa dowlad gaar ay leeyihin inaana mid gaar aynu lahayn teena aan ka talino tooda iyagu meeshay doonaan kala dhacaan inagu teen aan ka talino teena damage karayn oo tan damage karaynin oo waxyeelaha u geysanay waxaan u arkaa runtii dadka ku celcelinaya ee dadka halka xanuunaysa xuqaya inay uga jeedadu tahay uga jeedo xun oo ay doonayaan inay dalkan ku dhaamaj kareeyaan Battery Koosaar Maxamuud telefishanka caalamiga Star Hargeysa.